markiiba ciidanka ee deegaanka magaalada burco ee maamul goboleedkaas ee qolyaha reer waqooyiga ayaa albaabkiisa kusoo garaacay kadibna sida la sheegay muuna ka furay wiilku markuu inay ciidan yihiin uu arkay waa ay ku jabin rabeen baa la yidhi kadib buu war albaabka igu jabin in aanaad ka furaye hadalkaa yarka baa 20 ciidana iyo 2 baabuur inta loo soo kaxaystay baa wiilkii yaraa halka ay ciidamada maamulka Soomaaliland ka qaadeen iyaga ayaana xabsi ku tuuray sheekaduna hadda waxay taagan tahay maxkamaddu hal sano weeye iyo maxkamad baa la keenay sidoo kale dad fara badan oo deegaanka soo jeeda oo lagu qabtay oo bilihii tagay lagu qabtay baa jiray isla mar ahaantaana oday dhaqameed iyo jirjiraaido iyo madax iyo dadka hadlaya la arkay maxaa xanad marka uu saxbaalay oo qarsaday muddo 2 bilood ku dhow inuu xidnaado ilaa heer maxkamad looga soo waxaysmayey yacni yaa howlaalkan sameeyey waxaana wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada barnaamij gaar oo aan kaga hadlayno xanad xuseen mursal oo ah wiil dhallinyara isla mar ahaantaana bil iyo badh u xidhan maamulka Soomaaliland kaas oo laga qabtay magaalada burco loona dhaadhiciyey magaalada hargeysa waa wiil dhallinyaro ah xanad oo tiktoker ah waxa loo xidhay sababta loo xidhay waxa loo haysto iyo maxkamadda la horkeenayo qodobada uu ku eedaysan yahay oo aan u aragno cadaalad darro inay tahay waxa ay la falanqeynaysa ama inoogu xog warramaysa walaashay Ubax Maxamed Tarabi oo arintaasi xog dheeraada ka haysa Ubax soo dhow Cabdiraxmaan aad baa u mahadsan tahay kaga mahadcelinayaa mar kale iyo barnaamijyada hagaag xanad yare waa wiil dhallinyaro ah oo ku noolaa arriga gobolada waqooyi ee Soomaaliland haybahan ka soo jeeda deegaanka Soomaalida laakiin dhalasho ahaan iyo abti ahaan iyo ka isir ka isirba ku noolaa isagu intuu aqliyeba Soomaaliland burco ku noolaa waa la xidhay bal maxaa hanad loo xidhay cabdiraxmaan oo horta hanad saad la socoto waa wiil da-yar aad buu da-yar yahay wadaada 20-aad 21-aad haddii ugu weyn yahay oo wiil yaroo tiktokara oo mar hore wuxuu joogay dalka Sweden muddo yar Nairobi uu joogay waa ciyaalka dhallinyarada ee tiktok caanka ka ah wiilka yarka bal waxyaalahuu sababsaday baan rabaa inaan kula wadaago wiilkaasi wuxuu ka hadlaa media media waa kanaad aragtay oo cid waloba waliba tiktoka marka la dhaho tiktok waxaad male kaftan baa ka socda dhallinyarada way ku kaftantaha maalin boqol ay ku raran tahay gar ahaanna wiilku wuxuu kasoo jeedaa deegaanka Soomaali Galbeed ama gobolka Ogaden abtiyaashii iyo faamiligiisa iyo hooyadii waa wiil burca ku dhashay halkaa ka baxay ku barbaaray isagoo weliba hadda weli sii da-yar cabdiraxmaan oo wiilka muddo bil iyo badh ka hor yaa lagu qabtay magaalada burco way socdaan meelaha way ku jiraan hadalladii wiilkaas lagu qabanayay ama uu sida la sheegay sababsaday hanad xuseen mursal wuxuu ay kaftamayeen qolyo dhallinyaraa fanaaniin ah tiktokara goobtan tiktoka ee aada aragto inta badan aad ma dhegaysta laakiin mararka aad maqasho dee wax lagaga hadlayo waa un wax kaftan dhallinyara arrintaas marka ree Soomaaliland baa tahay iyo reer dhinacaas waqooyi unbay dhallinyaradu ka kaftamayeen kadibna waxa lagu anagu dowlad baa nahay waa la kaftan wuxuu dowlad waxaa ah dowladda Soomaaliya ninku maamul goboleed baatiin maamul yar baatiin marka dowladda Soomaaliya maanad hoos tagtaan waana sida xaqiiqa ahaan run ah oo dee cid kastoo hadda maamulka waqooyi maamul madax banaano dowladnimo loo aqoonsan yahay maaha waxyaalaha marka hanad yare uu maanta sababsaday xabsiga ugu jira bil iyo badh hadda loo leeyahay maxkamad baa la geeyey wararku waxay sheegayaan in hanadada lahaa saaka waxa lagu xukumay muddo hal sana ah arrintaas marka waxay sabab u noqotay in hadda uu lagu baraarugo weliba wiilka yar qaabkii loo qabtay iyo sida loo qabtay dadku aada uma ogeyn arrintaa inuu hadda lagu baraarugo wiilka in saaka maxkamad la geynayo muddo bilya bara xina dadkii weliba deegaamada kasoo jeeda inaan aada looga ogeyn arrinta marka hadda keentay dooda iyo in buuq ka dhasho waa maxkamadda cusub ee hadda la keenay okay hanad markii barta tiktoka uu kelmaddaa ku yidhi oo maamul goboleed baa tiinan dowladda waxaan u aqoonsanahay dowladda Soomaaliya yaa qabtay wax kale soo maray ma kuwii tiktoka uu kula jiray baa qabtay ma sidee qaab nooca loo qabtay
إن عبد الرحمن أو تيك توك وكم ببلجاء لو تداون أي إن هانا مركي ودل يرد ساكل الدودي مركي بعيدا ك ديجان كمجال الضبرع مع ملقبلات كحسي قل يهري وغيه يا الباب في سكسة قراعة كده من الناس هذا الشيء مور كفوري ويلكو إن مركو أي إن إنه عيدا يهين وأركي ويكوتش من ربيان بعدين كده بيو ور الباب كهيكوتش منين أنا دي كفرية إن هذا الكايركا بالبعتن عيدنا يلا بابا ورنت الله سوك حيست باويل كيرا إن هالك عيدا ماذا إن ما مكسو بالله كقادين أيق أيان حبس كتوري شاكدونا حد وحيت عنده محكمة ده هالسنوية يا محكمة بالكين يا محكمة با تاجن إلا حد أنا ما نعرق وح إن أنت كتشواب يصير الله شيء جيو أنت حب حدا هي أنا يصير بعد عيد كورنت ما أنا تشرين أوكي ويل كما دام رياب تيجي لنا ولا رياب روعنا وها برعنا تنسي ذا نوحي داعي تهي فامي الكيسي يويل كاوضي داقميت كيسي يساق إيه الكيسي كلكي لغي ما تحق هو يدا يساق إيكو هاي بتاعها عيدك هذا الشيء أما أقر متي أما دراق سميسي مجرتا عيد أرنتك هذا الشيء لحد مجرتو لغي يابا ويحي هذا كدن بيه أرنت حق أقال المدى إذا مركي هذا اللي أقادي إني كهالله عندي عيد والبقضي داقميت يو مسؤوليات عيد كسعر مجرتا ونروح ميل إلا التاقن مجرتو ولي بدي نحن دواتق أن ديقا مدية دوتك سوتشي دوات بلعرن ماها قف ميل إلا إسكتاقن أرنت هسمركا هاند ولي عيد كهذا الشيء مجرو سيان حكو هلاي حالا إلا ما أنت أرنت هاند لباب أقيم بي إنو تيك توك قال لك فتامي يعني هاند والي حري ليلي أرنت إلا داود ياشي أبتياشي وحالين كدمنا هالكي لغو إلوبي إلا سيدا يدتك أيو قبين سيدا الله شاري مركا إن هاند إن وددان أوهاد إساقو سبب صدي نمان كالو بادان بع سبب صدي إن ويل إلي راهدو محمد حسين أو maamul kan ee magaalada burco iskoolada xukuma ya hadda ka hor wuxuu ku xirnaa muddo 4 bilood oo isagana la sheegay sida la sheegayo uun waxay dhayn baali maasid kaaga ruux laas caana joogti u qortay oo fariin waxaanu arnay taxi maasid aad u dirtay qof laas caana joog een marka arintahan lagu xiray Cabdiraxmaanow een maamulka Soomaaliland waa maamul Soomaali hoostaga iyo dawladdi Soomaali unba hadda wax dawladda jirta taas ruuxay daah ka saarantahay ma ay jirto een cidii dawlad een waxa nin farxaan kara la dhaw oo abwaan een war een waxa yiri maxaa dumarka lagu siixin oo subaxdi loo sheegay yaa seer ma weeyda dhacday sahmin meel doogli yaa siiri aan cid maqlay sabada gaarsi yaani waxa dad iskaga cilciliso ayna jirin aakhirki waxa jirta wadooyinka marka la qaado dadka reebaadiyaha yaqaan meel jarata la dhaw jaratadaas in laga soo noqdo mooyaane waa wadooyinka sida la sheegay waxa la taariikhda hore markii een ayayoyu keenay inoo ga keeniye charmal kaasho wada gashidaan iyo wax ka baari jiray marka waxay dhintay wada bixiyaan xaf cagaf dulka hawdki adag ama dulka qarida kore bay markay meeshaas mari waayaan oo de wadadin way xidhan moqta yey ka soo laabtay markaas waa kali wuxuu uga jeeday moye wala charmalki cid waa cid noo bixi marka arinta taagan ee hadda hana lagu haysto waa wada dad hore lagu dayay een ila haddana een Cabdi Raxmaan oo arintaasu waa arin soddonkii sano lagu maaweelinayay een mar hadii aan ku soo noqotana hanad wadadan uu maray dad badan baa loo xiray ama lagu qabtay een ama Soomaalida kala ka soo jeedaan ama reer waqooyiba ha ahaadaan ama ogaadeen iyaba ka soo jeedaan ama koonfur iyo Soomaali weyn baa soo jeeday ka soo jeeday ruux laakiin markii la xiray xisadiisu aad buu ka jirtay een ama barbul shah la soo adeegsado ama wax kale ha soo adeegsado laakiin maalin ama laba markuu xidhan yahay aadba baraha bulshada looga dagaalamay jiray oo looga waxaysmi jiray sidoo kale dad fara badan oo deegaanka soo jeeda oo lagu qabtay oo bilihii tagay lagu qabtay ba jiray isla mar ahaantaana oday dhaqameed iyo jirjiraaydo iyo madax iyo dadka hadlaya la arkay maxaa hanad marka uu saxbaalay oo qarsaday muddo laba bilood ku dhow inuu xidnaado ila heer maxkamad laga soo waxay ismay yani yaa hoolal kan sameeyay een ana waxaan islaayahay un dhankayga aniga kula hadlaya hanad in la qabti waan ogaa laakiin waxaan moodi in maalki dambe la siiday ee dadka een media ku jira baraha bulshada ku jira de wax yaraa saxafada walaa ana tiktok sida bulshadaas ka hadlaysa ana kamid ahayn een dadka de saxafada kamid ka ah baan qayb ka ahaa een hanad een waxa la oran kara waxa arintaa sabab u ahaa
reactigi iyo deegaanka uu joogay een waa hubaal hadii een hanad la ogyahay ama arinto ay een bulshada ay loo een hoos loo xalin lahayn in laga hadlaha taasu dadka Soomaaliyeed oo dhan baa ka hadlaha oo miiriyada wuxuu noqtay goobta een lagu garqaato een arinta hanad dadku ma ogeyn arinta hadda waxa lagu baraarugay hanad maxkamad baa la keenaya een sanad baa la xiray oo xalay ila iyo saaka arinta soo baxday een marka arinta hanad een waxa een sababay waa inuu deegaankii burco iyo meeshii ku dhashay ku barbaaray tiyaashi iyo dadkii uu la noolaa ay sabab u noqdeen arinta hanad inay hoos u dhacdo een waxa maanta marka soo cambixiyay dadka dhan waxay ku baraarugeen oo wali ma xinaa hanad maxsigu ku jiray arintaas marka een sababtay maanta in laga hadlo marka waxa weeyagtay nin reetolki ka go'an buu ahaa reeptigii uu haa dee hanad halkaas ku koray halkaas ku koray halkaas ku haysmay haa een aad iyo aad bay u mahadsantahay walaashana waxaan wixii baan ku dareeyay oo kale een ninka la yiraahdo Cabdiraxmaanow een dadka Soomaaliyeed dhamaantood waa een dad Soomaaliyeed oo isu furan een gobolada waqooyi dadka jooga jigjiga iyo qabdaar iyo dhagax buur iyo naga bayka een adeegtaan kuwa kale halkaas ka soo adeegtaan ninka kale maamulka Puntland iyo een Garowaal iyo Lascaana la isugu gudbay markii hadda laga reebo dagaalkii ka dhacay dhinacan iyo soo oo isaga laftii suun qulqulatooyinka gardarada ah ee dadka Soomaaliyeed 30 sano lagu maaweelinayay Soomaalimanii dadka horta ma ogtahay inay umad hadda Soomaaliyeed waa dad Soomaali ah waa aragtidayda iyo umad Soomaaliyeed Soomaali waa dadka Soomaali rasmiisi ah laakiin iyo umad Soomaaliyeed oo Soomaalinimadooda ka carraysa oo aan meel Soomaali kaga baxana gaarin meel Soomaalinimadoodina ka tagay een arintaas uma tii een ka dhacday meesha la yiraahdo darbaaxdan uga ay dhinac soo kaga dhacday een marka 30 sano ciyaal iyo dad baa lagu qabanaya walow ay soo jirtay kuwa een dadka deegaanka Soomaalida xilligii dagaalka oo la socday kuwa koonfur ka yimid oo lalaha guriga deegaanka laga dhabanayay arintaas muddo ayay gobolada waqooyi ka jirtay walow hadda ay xaaladu ay isbedeshay oo aan muddo inay dhibaatadii soo afjartay dagaalkii soo sababtoo ah in oo dadka xilo sheegay dagaalkii umada Soomaaliyeed ay ku burburtay ee gobolada een maxaa ku dhahay ee Puntland u horbaxeen een ay Soomaali dagaalada sheeyay duulimaadyada lagu soo qaaday sababahaas oo dhan waxay ahayd arin umada Soomaaliyeed een dadka furfur korka kaga yimid marka arintii ee dadkii nabad yarayd ee gobolada waqooyi ka jirtay iyo Soomaaliya oo de meesha umadii dhowr milyan ee caasimadii deganayd dadkii baawarkii xaggan u badnaa iyo wali lagu dhex jiray waxay sabab noqotay in ciyaal kala lagu gabadh yar xataa la dhex jiray een miswa in airport laga qabto een kadib markii dagaalkii dhacayna la yiri een ninkii iyo calaamada lagu soo dhaweeyay waa arrin is bedelay marka ani waxa la yaabanahay ilaa iyo xilligee bay xaqiiqada arki walow haaf arki hadde dadka gobolada waqooyi kun run ahaantii gobolada waqooyi dadka maamula ee madaxda ah xaqiiqada way ogyihiin sida ay Puntland u qaadato budgetka maamul goboleedka federaalka ay ku leedahay ee Soomaaliland u qaadata okay way hoos tagtaan way wada xiriiraan way isogyihiin marka yaa la waday saamiga garoonka ka soo dhaca way ka qaataan hay'adda dowladda hawada ciidanka militariga kabistiisa way ka qaataan ciidanka federaalka ah marka waxa la kala fogeynaya waa shacabka uun midan kalena hadii la reereeyo oo loo qabto hanad reer ahaan loo qabto reer walba meel buu degan yahay reer marka aan ruux ka socdaalaynin uun ka waxay ismaynina ma jiro reer aan reer kale ku dhex jirin oo ka dhalanin oo ciyaal iyo caruur iyo abti looga ahayna ma jiro sidaa daraaddeed marka hagar waaqsadaan maamulka Soomaaliland ama gobolada waqooyi yaan leenahay hanadna cadaalad ha helo wiil dhalinyaro ah oo mudan xataa haddii uu dilqaaf sameeyo oo maamuladu dastuuray kale leeyihiin dastuurkii maamulka uu dhex joogay uu ku xadgudbay inay xaal looga dhigo xarig ma mudna intaas ayaan ku soo afmareynaa barnaamijkan tan iyo intan barnaamijka ka xiga isugu soo kulmayna ama usoo wada fadhiisanayna waxaan idin leenahay isma dhaafna saas iyo nabadgelyo.